tababarka oo ahaa mid lagu barinayo casharro ku saabsan ka shaqeynta dowladnimada iyo isla xisaabtanka iyadoo loo marayo warbaahinta ayaa muddo 3 maalmood ah gaalka ay uga socday saxafiyiin iyo xubnaha ka socda bulshada iyo dhaqanka kuwa intii uu socday tababarka looga faa'iideeyay casharro ku aadalaa dowlad walaaga iyo wadiiqada loo mariyo iyo kaalinta warbaahinta ama saxafigu uu ku leeyahay dhisidda dowlad walaaga tababarka ay soo gaarsiintay wasaaradda walfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska galmudug oo ay kaabayaan ururka saxafiyiinta galmudug ee Galga ayaa waxa ay taankiisa ka hadlay ugu horeyn qaar ka mid ah saxafiyiinta tababarka ka qayb galay kuwa oo ka warbixiyay casharradii ay ka qaateen tababarkooda waa wasiirashii Cabdi Shiiqo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda walfaafinta iyo madaxda kala duwan ayagu taabagaliyay qabashada tababarkan ee looga hadlayay horumarinta dowladnimada loo leeyahay iyo islaamta iyada loo mariyo warbaahinta tababarkani sidiisa wax badan baan ka faa'iidayaan oran karaa oo ay ka mid tahay waxay tahay horta dowladnimada iyo doorka ay ku leedahay warbaahintu dowladnimada dhismaha wanaageeda waxaan ogaanay in warbaahintu ay fura u tahay isku xirka bulshada iyo dowladnimada sidoo kale waxaan ka baranay in warbaahintu iyadu bilaabi karto ama keeni karto la xisaabta ka madaxda dowladda iyo dowladnimada la xisaabtankeeda runtii tababarkan oo maantay loo soo gabagabeeyay ahna tababarkii ugu horeeyay wasaaradda warfaafinta ay ka qabato gobolka mudug si aan u malaynayo waan uga mahadcelinaynaa wasaaradda warfaafinta oo isku xilqaantay sidii wariyaasha gobolkan ku nool ama ka howlgala ay aqoontooda u kordhin lahayd si ay u noqon lahaayeen wariyaal gobolkan wax ku soo kordhiya guud ahaan dalkan wax ku soo kordhiya runtii tababarkan waxaan dhigi karnaa xilligiisu uu ku soo aaday oo looga hadlayay dowlad wanaagga wariyaashii tababarkan qaatana aan u ah ka mid ahna waxaan rajaynayaa inay wax badan ay u tari doonto waxyaabaha runtii aadka ii soo jiitay intaan tababarkan aqaadinayay waxaa ka mid ah astaamaha dowladda wanaagsan waxyaaba astaamaha ay leedahay iyo sidoo kale marka ugu horreysaba in lasmarkii maalinta tababarku bilaaban in la isweydiiyo waa maxay dowlad horto kacyo runtii waxyaaba badan aan ka barannay oo ku aadan arrimaha dulbiska dalka iyo horumarka ilaa 25 wariye ayaa qayb ka ahaa waxaanu ku qaadanay casharo muhiim u ah sida warbaahinta ay markaasi kaga qayb qaadan karto horumarada ka jira dalka iyo dowlad wanaagga doodo badan oo aradsan ka yeelanana waxaa kaga doodnay sidii warbaahinta Soomaalida ay u horumarin lahayd dalkooda hooyo run ahaantii waxa waa barnaamij aad u qiimo badan kaas oo aan ka faa'iidnay waxyaabo aad u badan laakiin ma soo koobi karno aad aan u bogaadinayaa tababarka quruxda badan inoo soo dhamaada 3 bari oo markaasi waxyaalo badan aan ka faa'iidnay sida dowladnimada iyo saxaafadda isku dhexgeli karto waxyaalo badan ka faa'iidan aan dhigi karaa marka wasiirka waxaan ka codsanayaa inuu noo sii badiyo tababarkaas waxyaalo badan ka faa'iidan aad aan u maasi kamid ah wariyaasha magaalada Galkacyo gaar ahaana wariyaasha maanta ka faa'iideysay tababarkan way soo qaban qabsay wasaaradda faafinta dhaqanka dalxiiska dowladda galmudug runtii waxaan dhigi karaa waa markii ugu horreysay oo wasaaradda faafinta dhaqanka dalxiiska wariyaasha tan Galkacyo ay qabato tababar noocan oo kale tababarkaas soconaya muddo 3 bilya aad uga mahadcelinayaa wasaaradda faafinta doorkeeda ku aadan horumarinta iyo sidoo kale tayeynta wariyaasha tababarkana waxa ka faa'iideystay wariyaal oo kuwaasoo ka helay xirfado kala duwan oo ugu soo bandhigay macallimiinta ku soo bandhigeen doon sida iskula shaqeeyaan dowladda iyo wariyaashu oo wixii horumar goob ku saabsan sidii maartay u soo gudbin lahayn wariyaashu wixii maartay horumarkaas oo dhan ay ka shaqeeyaan marka casharro badan ayaa ka baranay wasiirka wasaaradda warfaafinta galmudug Abshir Cabdi Sheekh oo soo xiray tababarka ayaa la dardaarmay xubnihii ka qayb galay tababarka isagoo sheegay in ka wasaarad ahaan ay markasta xoogga saarayaan horumarinta warbaahinta iyo wariyaha aan maanta soo xiranayno tababarka inaan 3 maalin ku saabsanaa dowlad wanaagga iyo habka ayada loo marayo warbaahinta waxaan is leeyahay wariyaasha galmudug waxay qabaan baahiyo gaar ah oo aan is leeyahay kamaanay faa'iideysan waqtiyadii la soo dhaafay Soomaaliya meelo badana wax la geeyaa fursado kala duwan oo wariyaashu ay helaan laakiin galmudug muddo waxaad moodaa inay ku jirtay gaab xagga aqoon kordhinta ama xirfad kordhinta wariyaasha
دبعا وزارة دا ورفافينتا دا دا وحي وحي استان مركي غفك وزير الرافين الله ما يعاوينو الحكومة دا وحالله ومدحوين أساس سيري إيو بارلمان كاميسا استيقى إيو خوارجة للاي إنو ملا لا استاقو واحد وقتان شغادة وحان كلا سيمان حي وزارة دا حكالي سيدة وزارة دا عافماتو شغاقار أولادها وحبر الشد أولادها رمي قدو أولادها شغاقار أولادنا وكدو ولينا حضالنا هذا هان له اسمها وزارة غيبة هذا كله دون حق شرعي حق اسمه هذا هان له كردين تحرف هذا ورياشة هذا هان له دغن كا هذا هان له ديجان كان اللي قاعد يقبض الحس كم مشغول دونه إن أن إذا عاد نحتاجنا إن شاء الله تعالى وحكم مشغول دونه إن صصرنا هدي إلى إراده وريال مركي هرب طيبتنا وكسو جديد دي هرنتي آد لغو أمانو أفكان الصوماليغا إيو طيادة مرك الله يقود دبني بابا هده كسي درسادان حرفت وحان سلايا وحان غدونا حقان كدالك إيو ورباحينت ستا مركا نوغا فايدة سنو محيو باهان تهي إنا أصحي قادة نصحي دو محيطة نمبر ون إنا اسكو حرنانو أو آنا نغون داد كالتاكسن فكرهان عبد الرزاق محمد أحمد والبهيمة قرن كالصومالية قال كعب